muslimiintu waa qaayishiyo lafdhabartii aayaho bulshooy waa tiir dhaxaad dhismaha lagu xoojiyo haddii dhaqankooda iyo la dhaasho korriimadood ogow dhayal kuma jabto bir iyo dhagax bay noqdaan haddaan si dhawaaqa iyo oraahdood loo dhegdhigin uu dhayalsada waalidkood inay dhabba kala marto nolosha sahal uga dhacda aad bay ugu dhowyihi barnaamijka dhallinyarada iyo dhaqanku waa barnaamij cusub oo ka mid noqon doona barnaamijyada uu idiin soo dayn doono telefishinka dowladda puntland ee soomaaliyeed kuma koobnaan doono barnaamijka dhaqanka oo keliya ee waxaa jiri doona barnaamijyo aad u tiro badan tayadooduna ay sarrayso uu idiin soo gudbin doono telefishinku waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha daawan doona telefishinka aanu u dirino iyaga ra'yigooda waxa ay la tahay iyo sida ay u arkaan telefishinkan cusub waxa aanu aruurinaynay ra'yi ku saabsan telefishinka puntland tv oo ah telefishin soomaaliyeed oo dhowaan ku soo biiray hawada telefishinada soomaalida puntland tv waxa uu si tijaabo ah ugu jira hawada waxaana toos looga daawadaa qaaradaha asia iyo afrika isagoo qorshihiisa dhowna uu yahay in laga daawado dhammaan daafaha dunida meel kastoo ay soomaali ku nooshahay adiga oo ra'yigaaga aanu doonayna inaanu ogaano waxaad igu bilowdaa magacaaga asalaamu calaykum magacayga waxaa la yidhaahdaa saare maxamed cumar xubeero waxaana ahay dadka qurba joogta ah oo yurub ku nool ee waddanka u k sahro telefishinka puntland tv ee hawada soo galay sidee baad u aragtaa adigu shaqsi ahaan horta waa mahadsan tahay waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu telefishinka puntland uu ku soo biiro telefishinadii hore oo jiray oo soomaalida isla markaasna ay tahay mid ka turjumaya in uu baahiyo gobollada puntland iyo soomaaliya oo idil taasaan u arkaa inay tahay farxad kusoo biirta ummadda soomaaliya meel kasta ay joogto telefishinkan puntland t v ee hawada kusoo biiray maxaad ka filaysaa ama aad ka rajaynaysaa adiga ka sahro ahaan iyo ka dumar ahaan maadaama aad noo joogtid booskii dumarka soomaaliyeed ee telefishinka daawanayay horta waxaan ka filaynaa waxyaabo badan isbedelo badan oo saxaafadda inuu la yimaado waxaan kaloo ka filaynaa inuu noqdo mid ummadda maskaxda ka koriya macnaha wanaag badan kusoo kordhiya maadaama annaga 22 sano aan ummad burbursaneed ahayn waxaynu u baahannahay saxaafadda ama t v kusoo kordhiya ummadda maadaama ay tahay wax la daawanayo dadku life u arkayaan inuu kusoo kordhiyo in ummadda laga dhiso maskaxda in ummadda loo baahiyo horumarka iyo dowlad wanaaga iyo wanaaga ay leedahay mujtamacu haddii uu isku tashado marka waxaan jeclaanayaa insha allah haddii ilaah yiraahdo in uu barnaamijyo badan oo kala duwan oo ummadda waxtar weyn u yeelan doona in ay kusoo kordhin doonaan baan rajaynayaa haddii ilaah idinka dhigo sahro maanta haddii lagu yiraahdo waxa aad ka mid tahay ama aad ka mid noqonaysaa halwadeenada telefishinka puntland t v ka dumar ahaan ka gabar soomaaliyeed ahaan ma jiraa barnaamij aad maskaxda ku haysid oo waxtar u leh ummadda oo aad is oran lahayd t v-ga cusub waa uu ku fiicnan lahaa in uu la jaanqaado ama barnaamijkaas baahintiisa uu bilaabo ma jiraa barnaamij noocaas runtii way jirtaa barnaamijyo badan oo aan tabayno inkastuu barnaamijyo badan oo haweenka ay jiraan laakiin waxyaabaha anigu aan ra'yi ahaan ama aragti ahaan aan qabo oo aan tabayo waxaa ka mid ah in lasoo kordhiyo waxyaabaha caruurta hadday noqoto barnaamijyada caruurta oo ah barnaamij caruurta lagu dhiirigelinayo horumarkooda waxbarashadooda in wadankooda wadaninimada waxyaabahaas lagu dhiirigelinayo in haweenka waxyaabaha dhibaatooyinka dhaca sida looga hortago farxadda wanaagga iyo in dumarku ay yihiin dumar badan oo aqoon leh waayadoor waxaa la oran jiray dumarka macnaha wiilasha uga dheereeya laakiin waxaa la ogaaday yurub markii la yimid iyo dibadaha markii la yimidna in ay dumarku door weyn ay ka qaataan waxyaabo badan marka in dumarku ay siyaasadda xaggeeda ay aragtidooda ka dhiiban karaan in dumarka aqoonta leh
lasoo la raadiyo oo la goobo si gabdhaha kaleeto oo dumarka kale ay ugu daydaan isla markaasna ay noqoto wax ku dayasho mudan sidii ummada Soomaaliyeed ay u noqon lahayd dad aragtiyo kala duwan iyo aqoon iyo fikrado isdhaafsada si ay u noqon lahayd oo haweenkuna ay doorkooda ay si fiican oo firfircoon ay uga muuqan lahaayeen baan anigu jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo barnaamijyada halka ugu dambeeya dardaarankaaga iyo tala soo jeedintaada maxaad kula dardaarmi lahayd halwadeenada telefishinka Puntland oo aad ka filaysaa ka saar ahaan waxaan kula dardaarmayaa in ay halwadeenadu ay xoog saaraan sidii ay bulshadooda u qancin lahaayeen oo ay ugu qancin lahaayeen wax kasta oo wanaag ah isla markaasna ay soo saar lahayn barnaamijyo ummadu ay ka hesho isla markaasna dhexdhexaad ah runtana ka hadla